waxaan wanaagsan qeyrta wadani la xirtay halkani oo barta youtube ka facebook baan kulana maalba nagala socotaan caawin wax soo qaadan doona xaaladii ugu dambeeyay magaalada qasa oo duqeyn culus loo geystay iran oo waan jabtay inay isticmaali doonto nuclearka waxaan kala ku soo qaadan doona turkiga oo asaguna dhaartay maraykanka iyo israel oo isku dhacay xaaladii ugu dambeeyay magaalada xalab oo la duqeyay oo israel ay duqeysay iyo xisbullah oo isticmaashay gantaalada ridada dheer oo markaas gaaray 200 km in ka badan ku duqeysay magaalo ka mid ah israel xaaladda oo qasan in xisbullah oo ayna siwili si dhaaranayso wararkaas oo dhan ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka shargaray asxaabtiina la wadaaga waxay ugu sugan barnaamijka saaxiibkii kabtan sirius oo intaas oo warar rabo inuu ka falanqeeyo halkan kabtan sirius soo dhawow in xaaladdu meesha maraysa u jeeddaa waa dhowahay saaxiib muxuu ahaa dagaaladii halkii bay ka sii socdaan dowladda israel waxay aad u garaacaysaa magaalada ghaza sida masaajidda iyo iskuullada iyo cisbitaalada iyo guryaha oo dhan bay duminaysaa sidoo kale ururka xamaas iyo halgamayaasha waxay gantaalada waxa weeye ku garaacayaan gudaha israel gantaaladaas oo gaadhay ilaa 200 km ayay ku garaacayaan sida waxa weeye magaalooyinka ay garaaceen maanta ay dhulka dhigeen waxaa ka mid a magaalada eelat loo yaqaanay ee dalka waxa weeye israel ku taalla ayay garaaceen marka waxa weeye waxaad moodaa awood horle iyo dardar horle marba mar ka dambaysa inuu lasoo baxay ururka xamaas ayaad moodaa oo taageero ka helaya dalka iiraan marka xiisadii waxa weeye bariga dhexe ka taagnayd halkii bay kasii socotaa sidoo kale muxuu ahaa gantaaladan kabtan sirus aan kaa dhex galo 200 km soconaya la yiri sax magaalada ilaad waa magaalo ka fog xuduudka marka loo fiiriyo sax oo gudaha israel ay ku taala sax 200 km gantaalo wax ka dilayo sax nima sahlano ma sahlano nimanka israel marka waa laga guuleysta ma dhihi karna waa laga guuleystame waa laga guuleystay israel ilaa hadda waxay garan laayeen meesha xamaas ay ku jiraan gooni oo hadda kahor waxay sheegtay dowladda israel inay cisaalka yani hoostiisa uu ku yaalo taanee lagu tababaro ururka xamaas hubkan ay ku samaystaan maanta wargeyska new york times ee dalka maraykanka ka soo baxay wuxuu sheegay dowladda israel in hadalkaas inuu been ahaa dowladda maraykankana hadda u caddaatay dowladda israelna ay horey u ogeyd in cisbitaalka cisbitaal uu yahay wax urur xamaas la dhaho oo ku hoos nool inuusan jirin argixis yacni inaysan ururka xamaas ku hoos noolayn laakiin si ula kaco yacni bareer inay u garaaceen si ay u laayaan muxuu ahaa shacabka falastiin una fuliyaan ajendahooda ah in waxa weye magaalada ghaza ay noqoto magaalada yuhuud leedahay shacabka falastiina laga barakiciyo sidaa inay yacni u sameeyeen arrintaa oo yacni ay kas u sameeyeen ayuu wargeyska waxa weye new york times ee magaalada washington ka soo baxay sheegay marka arrimuhu yacni way sii aad bay u sii cakamayaan gooniyo maraykanka waxay caddaynayeen marka in falastiiniyiinta isbitaalka al ahli carab la dhihi jiray in si kasta loo duqeeyey oo dadka masaakiinta lagu laayay ayay caddaynayaan waxaynu ku caddaynayna israa'iiliyiinta dembigaas ee gashay haa sida hadda ka hor ay u sheegeen oo kale madaxweynaha maraykanka markuu booqday john biden magaalada tel aviv markuu booqday sawiro waxa weeye photoshop oo la edit gareeyey oo dad la goorgowracayo caruur yaryar oo la goorgowracayo haween la goorgowracayo ayay john biden waxa weeye tuseen yuhuuddu si yacni ay maraykanka ugu beer laxusadaan taageerada uu siiyeena u lama laabo sawiradaasay tuseen dibna waxa weeye f b i da maraykanka waxay ku ogaadeen sawiradaas inay ahayn sawiro photoshop maadaama odayga oday 80 jir yahay araggiisuna yareeyey dee dadkii horena uu yaho photoshopka digitaalkan uusan aad loo soconin run buu u qaatay waa sax ninka waa 83 jir ninka lagu magacaabo marka warqada xataa caada kasoo galaysacaada kasoo galay xataa ma odhan kara waxa yani waa wax laysul saaray wax laysku keenay ma fahanta netanyahu xataa ma yaro anoo yar oo muqdisho joogo saan benjamin netanyahu maqli jiray waa markii labaad mase marka saddexaad mase marka afraadoowaa 90 jir labada nin waa yeel waay ha marka yuhuuddu markaa horena way ku coobadeen sirdoonka maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in yacni sawiradaas photoshop ay ahaayeen haddana waxaa u caddaatay maraykanka in yacni cisbitaalada si ula kacay dowladda israel u garaacayso laakiin de waxaan soo baxay wargeysi wey afiyeen dowladda u hadlay ma wargeysi madax banaana washington ee buusa la dhaho weeye wargeysku way iska qoreen laakiin dowladda maraykanka way la qabtaa wayna la ogtahay weliba iyadaa ku amartay in waxa weeye si rasmi ah loo barakiciyo mataa shacabka falastiin laakiin waxaa la dhihi karaa waxay si kala fogeynaysaa israel iyo maraykanka weli allah isku shushubanaya beri lasoo dhaafa haadee waawaayo maraykanka wuxuu leeyahay xamaas iyo waxa weye dadka nalaa laakiin si caqlaysan ulaa barakicintan iyo cisbitaalan iyo masaajidan iyo kaniisaan aad beegsanayso jooji buu maraykanka taagay si yacni wax basarisan oo caqli ah wax u xusuuq kabtan sirios waa maasantahay magaalada xalab waa la duqeeyay ee dalka syria sax nimanka israa'iiliyiinta iyo maraykanka ayaa marka la duqeeyeen sax duqeyntan israel meesha ay mar walba ka geysanaysa maxaa la yihahdaa gudaha syria sax maxaa meeshan ka baxay oo mar walba loo duqeynaya waxaan xusuusanaa in la duqeeyay dimashik sax waxaan xusuusanaa in maxaa ladhaha elaba magaalada la dhahay la duqeeyay sax waxaan xusuusanaa in hadda la duqeeyay meesha la yihahda xalab sax maalin walba elabar cusba la duqeynaya taas maxay ka dhigan tahay micnahay ka leeyihin maxay tahay macnahay ka leeyihiin horta ko waxa weeye nimankan yuhuuddu waxay yaqiinsadeen dowladdii muxuu ahaa suuriya bashaar al-asad uu hogaaminayay way daciiftoo dowladda meeshaasi kama jirto waxaana daciifiyey jabhada
dowladdi ku kacday ee Daesh ama ISIS nimanka ku kacay baa daciifiyay marka waxay og yihiin dawladdu xog loo maanta waxa way jawaab degdeg ka bixin karta sida Masar oo kale Masar hal mar bay waxa way marinka Rafah ciidamo waxa way degan Sinai goolka loo yaqaan ay taangi ku dhufteen laba qof ayaa meesha kaga dhaawacantay de markii waxa way raali gelin iyo apology degdeg yuhuud ay ka bixisay dibna ugu may noqonin waxaan ogeyn magaalooyinka Dimashq iyo Aleppo inay aad u duqeynayeen eerbadada ay beegsanayeen marka koow horta waxa sababaya yaani waxay ogaadeen dawladdu waxa way Suuriya ugu dulayd inay meesha ka baxday ta saddexaadna maadaama waxa way meesha ay Daacish iyo jabhada farabadan Suuriya ka jiraan waxay ka baqayaan yaani Falastiiniinta inay jabhadaha Carabta dhacdoon ka dhaco xadka ay kasoo gudbaan Daacish inay uga soo gubtay ka baqayaan ta saddexaadna waxay tuhun ka qabaan yaani Bishaar al-Assad wuxuu xidid la leeyahay Tahraan wuxuu xidid la leeyahay marka in yaani ciidamo fara badan oo Israa'iil ay kasoo degaan yaani magaalada Damashq ee Aleppo iyo magaalada hadda maanta ay duqayeen intuba yaani Xalab waxay ka cabsi qabaan yuhuuddu in yaani halkaa laga soo dejiyo ciidamo iyo saanad military ay kasoo dejiso dawladda yaani Iran ay ku taageerayaan Hamas ama Hezbollah marka taas ka keenaysa inay si joogta u duqayaan kabta siroso waxaan galeynaa dhankan iyo maxaa la yiraahdaa ishag duqeynta magaalada Qasr lagu hayo wali way socotaa sax duqeynta Qasr kadibna waxa socdo nimanka lagu macaayo Hamas ayaguna waxay wadaan dagaalka tooska iyo duqeynti sax waxa la leeyahay Hamas wuxuu dishay ayaga naftooda konton dhowr askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa duqeyn ku dishay sax ayagana duqeyna loo geysto ilaa 100 xoogaa laga dilay magaalada maxaa la yiraahdaa Qasr sax duqeyntan Hamas looma geysto waxa loo geystaa dadka Qasr ku sugan shacabka ah shacabka sax marka Israa'iiliintu may raadsadaan nimanka isdagaalayaan oo may mar walba ugu soo laabanayaan meeshan la yiraahdo Qasr oo dadka masaakiinta u duqeynaan in gooniyo Israa'iiliinta iyo Mareykanka marba isku dayeen inay yaacni weerar xagga dhulka Qasr ku galaan si ay u helaan gudadkan iyo taaniladan ururka Hamas uu isticmaalo in afafka iyo ridaha ay ka galaan si ay u helaan laakiin tii way u suurgari weeyday way ka baqeen iska caabin adagna ururka Hamas way kala kulmeen waxaa kale oo la sheegay ururka Hamas inuu yaacni uu taangiye fara badan marka isku daga ay ka gubeen isagoo ka helaya qoryahan loo yaqaan anti-tankiga ee waxa weeye aad ay u isticmaashay dawladda Ukraine ayaa xagga Iraaniyiinta ka helayeen baa la leeyahay meel ilaa hadda loo soo mariyeen lama yaqaano marka yacni marba isku dayeen inay waxa weeye infantry 300 kun oo ciidan loo diyaariyay iskuna deen inay ku galaan laakiin way u suurowday iska caabin xoog leh kala kulmeen dawladda yuhuuddu ma rabaan askarteeda inay dhimato laakiin waxay rabaan dadka yacni Hamas shacabka ay duqeynayaan ay baabi'inayaan hal ula jeeday kaliyihiin maadaama ururka Hamas ay shacabka Falastiin ka yimaadeen waxay rabaan shacabka ay leynayaan hooyooyinka iyo caruurta iyo xaasaska waa hooyooyinka dhalinyarta ee ururka Hamas ka tirsan iyo xaasaskii ururka Hamas iyo caruurtoodii weeye inay ku xanuujiyaan beeraan oo yacni xabad joojin hal dhan oo Hamas inay raadiyaan ay raadiyaan bay rabaan laakiin Hamas maanta way garowsatay inay joojiyaan ma rabaan haween baa tiriye ninka Hamaska waxa way hooyadii hadii waxa weeye hadda uu gantaal ku dhaco iyo xaaskiisii caruurtiisa tunnelka ay dhulkaas ku jira iyo duurka halganka iyo dagaalkuna wada danna kamala waana rag isdhaarsaday waxaan arkaynay gabar dhaqtarad ah sax oo ninkeedii ku dhintay duqeynta Israa'iiliinta sax waxay markii farxad ayay dareentay sax ciilada ninkeygu wuu shahiiday istushida awuulka ilaada ha ilmaha waxa qulada aabaha wuu shahiiday sax mashaallah taas waxa way ka dhigan tahay sax in naxdin aysan ku hayn dhimashada sax dad naxdin aysan dhimashada ku hayn iyo dad baqaayo sax oo hal qof markuu ka dhintay adduunka inuu gudoomo u malay oo magaalada inuu duminayo iskumid maaha iskumid maaha sax nimankan Israa'iiliyiintu waxa mar ka dambeysa wax isku aaminin inay yihiin quwadda adduunka waxayna dabada la galaan Mareykanka iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska teeda kale waxay aaminsan yihiin gooni waada wate inay yihiin yacni isirka dunida ugu wanaagsan uguna nasabsan ilaahayna uu doortay waxay dhahaan ma taqaanaa waxay dhahaan we are the children of God ama waxay dhahaan naxnu abnaa Allah caruurtii ilaahay baa nahay waxa macnaha waxaasi aaminsan yihiin inta badanna waxa lagu leeyahay waqtigii hore reer bani Israa'iil laga soo saari jiray nabiyada saxa wili reer nabi Maxamed ha way xanaaqeen markii dhan waxa laga soo saaray carab sax way yaabe way yaabe anaga nala soo saaray say u dhacday sax markii nimankan yuhuud wiligooda qaalis la ahay wiliga qaalis la ahayn ha marka inay dhintaan ma ogol inay dhintaan ma ogol waxa dhan mala 3 kun dhimatay 7500 way dhaawacantay sax yuhuud jab weyn soo gaaray waliba intay qarnayaan ba gooniyo ka badan ma inta waa intaas ay qirteen waxa wax dhaxadka sax ma aha xogaha serious ka waliba inta soo gudbinan sax yuhuud jab weyn gaaray sida ay rabeen wax uma noqonin caalamkan wuu la yaaban yahay wuu la yaaban yahay turkiga waxay rabaan wax isku dhaceen nimankii Mareykan sax waxay leeyihiin dagaalka intan ka badan indhaha ma ka fiirsan karno sax hanjabaad ayaa kasoo yareysay turkiga Erdogan ninka la yiraahdo sax maxaa iyaduna markaas la dhihi karaa
waxaa la dhihi karaa dowladda turkigu intii waxa weeye dagaalkan uu bilowday xasuuqan qasay lagu bilaabay gooni weligood afka waxa weeye kamayna aamusin taleefanka maxamed madaxweyne erdogan kala go' male maruu john biden waco madaxweynaha iran waco maruu waxa weeye kan masar ee aftax al sisi waco maruu boqorka qatar waco inta dadaal yacni madaxweynaha yacni turkiga rajab tayyib erdogan ilaahay cimrigiisa ha raajiye guntiga ayuu ninkaa dheesha iskaga dhigay waa nin weliba anagu haddaanahay soomaali si gaar aan u jecelnahay oo xilli adag soomaaliya garab istaagay weeye abaal waan uga haynaa marka sidaasoo kale shacabka falastiin ama kaza ku nool erdogan waxa weeye laabtu kaga yaala sida shacabka soomaaliyeed ma fahantay marka guntigu dheesha iskaga dhigay geed gaaban iyo geed dheer u fulay inuu joojiyo muxuu ahaa dagaalka iyo xasuuqa kaza ka socda laakiin ilaa hadda waxba kama suuragelin marka dowladda turkiga waxaan ogeyn shirki golaha loo dhan yahay qaramada midoobay madaxda caalamka ay kaga qayb galayeen markii u dambeysay si kadisa waxay iskaga soo horbaxeen ninka loo yaqaano benjamin netanyahu halkiina waxa weeye gacanta isa saareen salaan aan niyad jirin ilaan waa laiska hor imaaday moogtay laiskuma qanacsan laiskuma qanacsana gacanta isa saareen markii aad u meesha waxaa la sheegay wadahaal inuu ku dhex marmaray in yacni xiisadda iyo nacaybka u dhexeeya yuhuudda iyo waxa weeye turkiga in la hoos loo dhigo in wadahadalladii waxa weeye dib loo furo in yacni saaxiibtinimo laakiin wixii oo dhan waxa weeye waxaa iba qandhuuftay dowladda yuhuudda markay xasuuq ku bilaabeen si kadisa magaalada kaza ugu bilaabeen marka madaxweyne erdogan wuu xanaaqay wuxuuna sheegay inuu xiriirka u jarahayo dowladda israel wadahadalladii bilowga ahaa iyo waxa weye mashaariicda isdhaafsan rabeen ee xagga khibrad isweydaarsiga ah yuhuud ilan waxbay uga dan leedahay waxaase mashaariicdina waxa weeye iyo mashaariicdina madaxweyne erdogan wuu laalay uu ka baxay maanta wuxuu la hadlayay muxuu ah golaha baarlamaanka ee dalka turkiga ayuu ka hor hadlahayay halkaana waxa weye cambaareyn ayuu usoo jeeday wuxuuna golaha baarlamaanka turkiga u sheegay in xidhiidhka uu u jaray rajadii yacni faalihii muuqday ee ahaa in yacni turkiga iyo yuhuudda ay xidhiidh yeeshaanna in halkaa waxa weye uu ku baaba u kusoo gabagaboobay horeyna uusan saaxiib erdogan ula ahay benjamin netanyahu uusan saaxiib ula ahayn maadaama dadka ay miidiyaha brobaganda fara badan ayay faafiyeen marka labadooda ay gacanta saareen marka dowladaha jabaya marka waxaa kamid a dalka iran baa kamid a dalka iran waxaa horta waa saxa nuclear aan isticmaalayna dhaheen waan geli doonaa turkiga naftigiisa waxaa leeyahay 200 oo gantaal oo nuclearka ayaa yaalo naata leedah sax asaga naftigiisa waxa leeyay nuclearka isticmaali doona sax su-aasha aan kugu soo celiya gonio de nuclearka waxaan yari maqan jiray baaswaadi isir baa jirtay sirta marka turkigu ma hayaan inuu yaalo waan maqlaynitaleedamturkiga u hayaan sababtoo ayaga waxaway waxay kamid yihiin naato kamid yihiin sax ciidamada naato kuwa ugu xooga badan turkiga kamid ah sax marka sidii loo ridiyay waxo dhan waa la baray ha 200 oo maxaa la yihahda intaal sax oo markaasi la tuuri karo nuclear aa yaalo sax israa'iiliyiintu marka waxay ka baqayaan kamid tahay sax maraykanka sababtoo dagaalka u geli lahaa israa'iil taasaa kamid ah sa waxaa kaloo kamid a maraykanka sababtoo maraakiibta joogto bariga dhexe ee u duqin lahayn falastiin waxaa kamid ah sax cabsida ayadana maxaa la yihahdaa jina jina ayagana maraakiibta lix markab bay keeneen oo badamadu badan waxa weye gaza ay keeneen adduunya dhan oo isku foorarta israa'iiliyiintu waxay ka taagan tahay dagaalkan maxaan u bilaabay sax nimanka shacabka waxay ku leeyihiin sax hal mar netanyahu yaan dhaafiyay intaalada la tuuraya mid kamid netanyahu markastoo waxaa la yihi uu ra-iisal noqdaba dagaal buu furaa buli hadda waxaan maqlay baryahan waa lagu kaxsana wuu ku nafisaya waa muuse biixi oo kale sax dagaal ogu way hadda kaor mid baktiya jiri jiro arer sharon la dhihi jiray arer sharon cerada banta maxaan kaloo ah odagay cerada banta sax sax waa ninka dhowr bilood la qarinaya isagoo mar hore baktiyay sax kabta siros waa maadsan tahay eran waxay leedahay anagu nuclear isticmaalaynaa intaaladeenana waa diyaarsan yihiin sax farahan ka bixinaynaa sax haddii falastiiniinta duqeynta laga daan waay sax de ma kula tahay nuclear haddii loo isticmaalo israa'iiliyiinta adduunyada dagaalka saddexaad iyo dagaalkii afraad ba wanuu dhici karo xaaladda halase gelaysaa dagaalka saddexaad gooni oo waxaan aaminsanahayba inuu bilowday dagaalkan markaad fiiriso maraykanka soo waxa weye u riixayo iyo yuhuuddu say u dhiiran tahay xasuuqa socda sii qaramada midoobay adduunka uusan dan uga lahayn waxaad moodaa dagaalka saddexaad ee adduunka in ay maraykanka iyo nato ay rabaan inay ka qarxiyaan bariga dhexe waxaan ogeyn dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka qarxi rabay ukraine oo ukraine waxay darisla tahay finland yurub ay scandinavianka darisla tahay marka dagaalka saddexaad ee adduunka haduu ukraine ka qarxi lahaa maraykanka iyo yurubtaa waxa weye nabadda oo dhan waxa weye khalkhal bay geli lahayd marka reer galbeedka si ula kacaay dagaalka saddexaad ee adduunka ayay ka baajinayaan ukraine inuu ka dhaco waxay rabaan dagaalka saddexaad ee adduunka inay ka ridaan bay rabaan bariga dhexe waana midda hadda keentay maraakiibta muxuu ahaa shiinaha kuwa turkiga kuwa maraykanka kuwa iiraan ee gantaaladooday wixii o dhan baa meesha waxa weye kasoo buuxsamay oo soo ku baareeyey marka dagaalka saddexaad ee adduunka quwadihii carabta unbaan kicina wuu inuu yacni bilowgiisa uu socdaa waxaa la dhahaa jiray muqadamo ama af ingiliishka briface horrac
موقع صور نعم يجرى دتك قرايه كعوي واحد اسكولات كبيجي جرى دقالك بري فيسكو ارك جرى بري فيسكو اي واحد سعوده قزيله البربورينيو ومقدمتي ودمده عربته سو غلو مصر اي واخا وي وباو ديمان مصر اي داس لو هايو لدقينيا ان عيدمدي صح الى دور عسكري كا دعوانتي مركي اي دقيين ان حدودك ان صح هاي لو دغان صح وحو ان مركا ان كميسن جواب ستو سو كميسن جواب انكستو اسرائيل انت اشيغنا رال غلين كبخيان صح ايران مركا نوكليير كان اشيغيسو صح ان هورتا ايران نمن جحن جحما نمن حصدنا ما صح اسرائيليينتو مركان سولما ديكرا بقدن اي ودنها بنانك يالا ولي الله اسرائيليينتو ودنها بقدن بنانك يالا الا هذا حماس وحا لو لودين لا حزب الله غنتالدا وحا وهي 500 كيلومتر سكوني اي تل ابيب اكرا اشقلاني يمغالوين كفرها با لو غراعيو وحا سيي اي اورك حماس اي حزب الله وحا سيي دولت ايران باسيساي ايران هورتا وحي كو تخصن ايرانيينتو نيوكليرك ماركا لاكا نيوكليرك وا مصيبه دبيعه ايرانيينتو وحي كو تخصن سدا وحا وهي لو سميا غنتالدا ريددا دهر كو ريددا دخي كو ريددا غابن ماركا arintaas waxay sababaysaa dawladda Israel ay wadnaha farta ku hayso Iran hadda ka hor waxa lagu tuunsanaa oo markasta waxa way cun qabteen loo saari jiray ama wada hadalladu u bilaabeen jireen in yaacni waxa weeye muxuu ahaay dalka Iran nuclear uu sameeyay laakiin arintii dawladda Iran afayeen u hadlay ciidamada kacaanka ee dalka Iran magacooda ku hadlay oo loo yaqaan al fa dafi wal ilaada wa afayeen u hadlay ciidamada kacaanka ee dalka Iran wuxuu sheegay Iran nuclear inay haysato nuclear keedana waxa weeye la activate gareeyay wala program gareeyay nuclear ku gantaa la iska turo gaar ridamaha gooniyo alaabo waxa weeye digital oo computer iyo waxa weeye table isku garaacay buu ku dhaca marka waa la activate gareeyay kaptan serious oo amaasanta war ayaa hadda soo dhacay duqeyn ayaa hadda ka socoto magaalada qasa sax waxana la dilawriyay al jazeera u joogay magaalada qasa sax en waana gantaalada hadda la garaacay ayaa ku dhacay sax ilaahay uu naxariisto wariyahaasi amin amin en waana duqeyn hadda israa'iiliintu ku bilaabeen sax magaalada qasa habeenimadan sax aydana en wararka wixii kasoo kordho waan shacabka la wadaagnaa ayaan rajaynaynaa maadaama hadda wariyahaas oo halkaas ku dhintay iyo dad kale oo farabadan shacabka ilaahay wuxuu sheegay ilaahay labaatameeyay hurdac sax intaal weyn ku soo dhacay magaalada qasa sax en marka xaaladu way ka sii dareysaa israa'iiliintu duqeyntu way wadaan sax dhibaatadu weli way taagan tahay sax en maxaan hadda waxaan sheeg aadeynaa ninkii jira guteris sax qarnimadu iyo waxa toos isugu dhacay sax ninkii jira hado en maxaa jira israa'iil sax waxaan isugu dhaceen en qaabka ee falastiin oo la macaamileen sax duqeynta ee geesteen sax waxyaabaha dulmiga qarinayaan sax ayaa qarnimadu ka soo horjeesatay sax marka ma la dhihi karaa qarnimadu iyo hadda isku dhacaan hadda waxa leen guteris xilka laga qaado sax ان اسرائيل يناس كو دعان يي محل قربد ما سو وناق ما هنا اسرائيلينتي اسلام ايوا وناق باي او تahay ان مخو اها هادلكا كاسو ييري خوغيها غودي قرميد ما انتوني غوتريس غونيو وحنا وين انو كوسغنا حدكا او دخايي مخا فلسطين يي دلكا مصر رفع انو تغي حالدا ميشا كاجيرتي سلاعي وحويس حريرتا تالا يا حسوقه يا ديفت يا غاجدا كموقته فلسطينيتن او سيف يعني ليس او غسو دغايان اوغين ماركا تاسا waxay ku dhalisay inuu wax weeye dawladda Israa'iil ama Yahuuda oo eedaya xasuuq iyo baabinta ay shacabka Falastiin ku hayso arintaas yaani uu indhiis ugu soo arkay waxa leeysal ayno kal raayi yaani markii wararka meel wax lagaaga sheego markii indhaha ku saaray way kala duwayeen gooniyo markii indhiis uu kaga soo dhargay Antonio Guterres taasa waxay sababtay dawladda Israa'iil inuu ku tilmaamay inay yihiin bahalo weerarka ay wadaan uu ku tilmaamay muxuu ah waxa loo yaqaan barbaric ayagu bahalimada barbaric bay dhahan oo ku tilmaamay marka waxaad moodaa Israa'iil in iyo xogeyaha guud ee qaramada inay isku dhaceen qaramada midow Israa'iil inay kala furanayaan bad moodaa laakiin yaani taasi naruuray u tahay dadka shacabka Falastiin ee la xasuuqayo iyo wadamada Islaamka waxay cadaadiskaasi wuxuu dawladda Israa'iil ku kalifi karaa dagaalkan inay joojiso xad joojin degdeg ah iyadoo dhankeeda kaga dhawaaqdo marka qasana ay culayska iyo ciidamada ay dulkeenta ay ka qaado ayuu keenay kara laakiin arin gundheer baa jirta ninka loo yaqaan Gooniyo Gooniyo qaramada midow waxa samaysay Israa'iil durba Soomaarta inay yaani ku dhawaaqeen ninkan hal la beddelo ha waa sababta macnaha dulmigeena ugu heeliye rabin inuu uga heeliyo oo waxa way dhibku wuxuu soo arkay inuu qariyay rabin sida maranka yara galbeedka dulmiga ugu heelinaya ha in kaptan Sirius waqtiga uu nahay falastiiniinta oo duceynina aamiin waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ka dul qaado aamiin yuhuuda Ilaahay ha uga heeliyo aamiin dulmiga ee gaalada ee adduunka ku hayaan ilaahay ilaahay waxa ay ku salido sax aamiin aan islaamku inuu guuleysto rajaynayna aamiin wa ma santa kabta serious barnaamijkeena caawiya caalamka intaan ay ku soo gabgabeenayna tan kulanteen dabiicsan waxa kaga tagayna sida ay nabad galiyo